ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa howlgeliyay guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamulka iyo khilaafaadka iyo waliba usulu wadaagay muhiimadda iyo leeta mas-uuliyadda taariikhda guddiyadan ku sugan hayaan shacabka soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha ayaa waliba sheegay in dhammaan xubno guddiga doorashooyinka heer federaal laakiin holidi agoontiyo iyo inihi dalka iyo horseedi karaan doorashada ha furano oo cadaaladda ka salaysan waaniya ku turjumahayto horumarka dalka iyo sidii lunku amba qaadan lahaayey dowladnimadeen iyadoo la ilaaliyo qoondada haraabta ee 30% ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa waliba uu kala dardaarmay guddiyada doorashooyinka heer federaal iniyo cadaalad iyo daacadnimo iyo ka hirgeliyaan doorashooyinka 2021 ayaa waliba alli uusan ka rajayay iniyo ka guulaysadaan howlan qaran oo lan egmaday waad salaamantihiin dhammaan xubnaha guddiyada madax bannaan ee kala duwan ee doorashooyinka 2021 oo maanta halkan isugu yimid. Sidaad la socotaan, waxaa la idin igmaday howl qaran oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laydinka soo dhex xushay bulshada Soomaaliyeed iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maaraynta doorashooyinka dalka ee 2021. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aad u wajahdaan mas-uuliyadiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aad loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuqmaasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30%, sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madax bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiiskiyadii iyo habraacidii ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale, waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka. Haddaba, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorshe howleedkiina, xeerarka iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina. Haddii aan dib u milicsado marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray heshiisyadii doorashooyinka, howlahaas waxay ka bilaabmeen shirarkii samareeb 1, 2, iyo 3 oo ay golaha wadatashiga qaranku yeesheen laguna soo gunaaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020. Waxaa xigay in ay si wadajir ah ay ku ansixiyeen heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020. Heshiiska doorashooyinka waxaa lagu qeexay qaab doorashooyinka, ergooyinka deegaan doorashada, qoondada dumarka in ay doorashada ku dhacaan waqtigoodii. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020 soo saareen heshiiska hannaan doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay jadwalka doorashooyinka, deegaan doorashooyinka, asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hannaan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016, taasoo gogol xaar u ah in 2025 dalka ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Inkastoo heshiiska madaxda qaranku uu ku salaysan yahay doorasho dadban, haddana howlo badan ayaa laga qabtay sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo nasiib darro aan suurtagelin waqtigan. Diyaarinta doorasho qof iyo cod ahi waa howl baaxad weyn sidaad la socotaan, oo loo baahan yahay in ay si wadajir ah loogu howlgalo, taasoo qayb ka ah heshiiska hannaanka doorashooyinka. Haddaba, si loo hubiyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025, waa inay xukuumadda, baarlamaanka
مدح بنان دورشون كحزبية سياسة دا بلشدة ريت كا سب بحدا قوة شقيان من المرينت جد ساعات كدورشون كلا غض كون يشان إلى وطنك وقدام بين وحان إذن كل دردار ميا إن أد وجود تام واجباتك علس إذن سعرن سحل كسنمو يمدح بناني كصليسن كنفك وح الله لوحي كيني كرتهن يه آمين الدر حكومته وحي مروى البديار إذن لطهي وح كستو إذن فضلين كره هوليهن وحان إلهي إذن كبير جينيا إنه إذن الله قرب قلو واجبات كينا وبالله التوفيق. إبراهيم حسن علي مربعين دولة قلاتك وانفر قلبات بيدبا